السلام الله عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، إلى أن تنباخ خيار تنهاوده صاحبها كل هيو qodobada warkeenagu door karon caawo idinkuhaynana waxaa ka mid ah dagaalo xoogan oo dhex maraya qoomiyadda oramada iyo axmaarada sida la sheegaya halkaasi khasaaro weyn oo lixadle ayaa ka dhashay dhanka kale maamulka orammada ayaa la sheegayaa in gebi ahaanba ay xidheen waddooyinka ka yimaada dhinaca ama deegaankaasi axmaarada dalka suudan oo u diray dowladda ethoobiya degniin kama dambays aha iyo ciidamada milatariga ethoobiya oo lasoo dhoobay xuduudka u dhexeeya labadaasi dal madaxweyne siciid deni oo sheegay in ciidamo hor leh lagu daabulayo xarunta xalane ee la rabo in berri uu shirku ka qabsoomo taasina ay adag tahay in halkaasi aan amnigane u ku aamino taliiska booliska soomaaliya oo jawaab ka bixiyey arrinta ama hadalka ka soo yeedhay siciid deni qodobadaas iyo qodobo kale oo dheeraada ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan haddii ay baraali ka noqdon isku so noqd wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana waan ku bilaaba la sheegayo dagaalo xoogan ayaa la sheegaya inay ka socdaan degaanka oromada ee loo yaqaano gobolka waleo halkaasi waxaa la sheegay in dagaalkani uu u dhexeeyo dhinaca oramada iyo dhinaca kale ee axmaarada qowmyada oramada ayaa ku eedeysay dagaalkan inay qeyb ka yihiin ciidamada lii booliska ee deegaanka axmaarada magaalooyinka uu dagaalkani sida xooga uga socdo waxaa ka mid ah kimise iyo ataita oo si ka mid ah deegaanada orommada halkaasi waxaa la sheegayaa in dhowr magaalo ah ay gacanta ku dhigeen ciidamada liw booliska ee deegaanka axmaarada kadibna ay dab qabadsiiyeen qoomiyadda orommada ayaa baraha bulshada waxay soo dhigeen magaalooyin waaweyn oo gubanaya oo ay dab qabadsiiyeen sida ay sheegeen ciidamada low booliska ee ka socda deegaankaasi axmaaradda labadan qoomiadood ayaa dagaalamayey saddexdii beri e u dambeysayba halkaasina ku dagaalamayey colaadani oo ka bilaabatay dhol iyo deegaan la isku qabsadoy labadaasi beelood isku qabsadeen waxaa sidoo kale la sheegay jabhadda xoraynta oramiya in dagaalkani ay shalay ka soo qaybgashay ilaa maantana ku jirtay kadib markii shacabka orommadu ay u habarwacdeen in ay helaan gurmad deg dega maamulka axmarada ayaa lagu eedeeyey in dagaalkani ay gadaal ka soo abaabulayaan kana dambeeyaan khasaaraha halkaasi ka dhashay halkaa waxaa la sheegaya in boqolaal shacab ah ay ku barakaceen magaalooyin waaweyna dab lagu qabadsiiyey oo ay gacanta ku hayaan wakhtigan xaaliga ah ciidamada lii booliska ee deegaankaasi axmaarada si kastaba ha noqotay dowladda federaalk ethoobiya ayaan ka hadlin colaadda halkaasi ka horeysa balse waxaa la xaqiijiyey dowladda federaalk inay halkaasi ku daabashoy ciidamada militaria oo gaashaaman oo aada u fara badan inay halkaasi ku daabusho iskuna dayaya in ay qaboojiyaan colaadda halkaasi ka horeysa ee udhexeysa labadaasi qoomiyadood dhanka kale waxaa la sheegayaa qowmiyada oramadu inay xidhay waddooyinka ka yimaada gebi ahaanba deegaankaasi axmaarada oo ay sheegeen in wax ka gudbi karaa iyo wax soo geli karaa uusan jirin arrintani ayaa dowladda federaalka e etoobiya ayla tacaalaysa iyadoo isku dayeysa inay qaboojiso dagaalka ama colaadda halkaasi ka hureyso adhanka kale dowladda sudan ayaa waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed la xidhiidha arrimaha colaada udhexeysa dalkaasi suudan iyo dalkaasi etoobiya sargaalka ugu sarreeya ciidamada milatariga ee dalkaasi sudan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ethoobiya ay saaka soo buuxdhaafiyeen goobaha ay kolkaasi isku hayaan labadaasi dal ee gobolkaasi alfashaqa sargaalkani waxa uu sheegay in dalka sudani uu degnein u dirayo dalkaasi ethoobiya in ay joojiyaan ciidamada milatariga ay ku soo daaburayaan gobolkaasi alfashaka وحا سيداو كلاو سرقال كان شيغي إن جوابا مهيما أي قعان تاكو هايان أو كاميدا قبل كاسي الفشاقة لماذا سيدان سيداو كلاو حاو شيغي إن أيسان أيضان وضا هادل كاقلينين ديغان كاما قبل كاس الفشاقة بيحرانكا هادل كاسي تو بيا إن تبادن ديسيين دوانا يكو شيغان إن أي دمائستران أي, دم اي وحا كحانا أكحانا قيه ودن كاسي سيدان يدل كاسي مصر وشيغي إن ay faa-iido weyn ugu jirto in webigaasi uu shaqeeyo siduu ahaan jirin uo u socdo balse dalka ethoobiya ayaan arrintaasi dhal jalaq u siinin waxaana ay sheegtay ethoobiya in biyoxidheenkaasi ay dhammaystirtay ay ku rajo weyn tahay in muddo dhow ay halkaasi xidho kadibna ay uga faa'iidayso muwaadiniinta ama dalkaasi etobiya هذا <أهدال> كان كسر يري دولة السودان أي وحى ويمنى يا مركز عدمة ملتهري عاد فر بدن دولة إيطاليا ساكا كسر ضاب الشيء حدود كا ود حيا لبعض السدل خاصة قبل كل سكاي استيل فشقة عدمة السودانية أي كسر جنهن أنت هذا بدن يا عن تكوها ينسد أي شيء كتن عدين ورقة كسر بحدا إيطاليا بوليس كا سوماليا أي إن أي جرين عدمة ملتريه لغدى بولا يوحرن تا اما جرانكا ادن عادي هالكا سيول رجيني يوين بريو وشركة كفر مو دي بهجيسين تا سوماليات هذا الكتسو يري مدحوينها مع ملغولات كا بطل انمان تا اياه كنتي ان بولسكو بينيان ان عدمه ديري هالكا سي لغدى بولا اما جرانكا ادن عدن لقيه وحاسده قليل تلسكا بولسكا سوماليات وشاقي ان جرانكا ابنقساء سوغيان عدمه سوم

madaxweynaha puntland saciid cabdulahi deni ayaa waraysi gaara oo uu siiyey laanta afka soomaaliya ee b bcida waxa uu ku sheegay in aynay war u haynin shirka la rabo in maalinimada berrita uu ka qabsoomo magaalada muqdisho gaar ahaana teendhada afazonia ee ku taala garoonka ciidamada cirka ee afazonia magaalada muqdisho kaasi oo looga hadlayo khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka madaxweyneha puntland saciid cabdulaahi deni ayaa waxa uu ku adkaystay inay khilaafka doorashada ka taagan ka hor laga hadlo arinta ciidamada uu sheegay in ay si gaara u isticmaalayaan madaxda dowladda federaalk soomaaliya waxa uuna ku eedeeyey inay habeenimadii xalay ilaa iyo saaka ay ciidamo dheeraada soo dhoobeen aaga uu ku yaala garoonka aadan cadde oo ay iyagu degan yiheen labada madaxweyne ee maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland ayaa ku sugan magaalada muqdisho waxa ayna labado

dhowr goor oo hore ayaa waxa ay ka baaqdeen shirar uu madaxweyne farmaajo ku baaqaya oo lagu dhammayn lahaa khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka hadda muddo toddobaada ayuu ku sugan yahay caasimada soomaaliya ee muqdisho halkaasi oo kulama u kula yeeshay madaxda mucaaradko iyo siyaasiyiin kale waxa uu yidhi saciid cabdulaahi deni waxa aynu halkani u nimid kadib markii aan martiqaad ka helnay beesha caalamka gaar ahaana james aswan iyo dolanyamomoto oo aada baryahani ugu howlanaa sidiii dala isugu keeni lahaa kadib markii uu dhammaaday muddo xileedkii hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalk soomaaliya muddadii aynu joognay waxa aynu wada hadal la yeelanay beesha caalamka iyo dad badan oo soomaali ah oo ay ugu muhiimsan yihiin madaxdii dalka horay usoo xukumaysay haddana la baxay midooda musharaxiinta dalka muddadii aynu joognay magaalada muqdisho ma aysan jirin cid nagala hadashay dhinaca xukuumadda ama wax booqasho ah wax xidhiidha oo na dhex maray ma uusan jirin taasina waxa ay muujinaysaa inaysan diyaar u ahayn imaanshiyaheena iyo inay laga hadlo arrimaha doorashooyinka ee dalka مدحوينا سعيد عبد الله دنيا يا وحى اي بي بي سدو وي دي سي اني شركة مالي اني ماذا بريتا الله شيغي إنه كدا يو مجالا ذا الله وحى سومي اما باي كقيد جاليان ايا وحى او جوابي اني براهب بلشدا او كاليا اي كو اركا لكن اي سو ورغد رسميا او لا وحى سومي او ايا قالو صدري اي سنتيرين شركة مالي اني ماذا بريتا كفر ميا يا مجالا ذا مغدوش هذا وح رسميا او اينو اغنى او هذا اينو افا دين بل سوحى مدى سيبا كسيدر aynu u malayneynay inay amni tahay oo amisom ay tili annaga ayaa amnigeeda sugaynaa oo ay beesha caalamka nagu casuuntay ayaa xalay tona lagu soo weeraray oo afar dhinac ciidamana laga dhigaya waxaana ciidamadaasi u fasiranay in ay lamid yihiin kuwii sagaal iyo tobankii febrwary weerarada ku qaaday banaanbaxayaashii ay hogaaminayeen midooda musharaxiinta mucaaradka deni ayaa waxa uu sheegay inesa caalaa dani ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamka uu ugu baaqayo

deni ayaa waxa uu yidhi horta ciidamada gorgor ee la sheegayo aniga waxaan ku maqlay maalin la yidhi gelmudug baa la keenay oo dagaaluu ka socday gedo inii la geeyey iyadana waan maqlay oo halkaasi ay ka dagaalameen maaintiigu xigtyn wa maalintii iigu xigtayna waxaan maqlay ini daljirka daason ay ka dagaalameen saddexdaasi meelood ee kala ah gedo galmudug iyo daljirka daason hayaa ciidamada gorgor iyo haramcad ee soomaaliya loosoo tababaray ee loogu talagalay in al-shabaab ay ladagala saddexdaasi meelood ayay ka dagaalameen waxaana muuqata in shaqadii loo diray ee ciidannimo aysan ilaa iyo hadda u dhaqaaqin ee arimo siyaasadeed loo adeegsanayo nimankan sida loo tababaray aniga shaki weyn ayaa igaga jira marka wax naxariisa oo ay leeyihiin ma jirto dadka waxa xun looma sheego laakiin waan qarsan waayey ayuu yidhi siciideni isaga oo ka hadlayay ciidamadaasi sida gaarka u tababaran ee haram cad iyo gorgor si kastaba hatee shirki loo ballansanaa maalinimodabrito waxa uu u muuqdaa in uu meesha ka baxay uusanna qabsoomayn siciideni ayaana waxa uu sheegay iny marka hore naftooda meel ay la galaan ay u baahan yihiin oo noloshoodu ay khatar ku sugan tahay afar jahana ciidamo laga dhiga islamarkaasina shir iyo arrimahaasi aysanba meesha ku jirin sidoo kalena waxa uu sheegay inay cidku marti qaaday shirkaasi oo ku casuuntay aysan jirin siddeed maalmood oo anu meesha joognay cidna la soo xidhiidhay iyo cidna la soo hadashay midna ma jirto taasina waxa ay muujinaysaa in aysan waxba ugu fadhiyin imaanshiyaheena iyo inaynu wada hadallona aysan diyaaru ahayn marka haddama la joogo xilligii arrimahaasi la geli lahaa xaaladda nolosheena ayaaba khatar ku jirta ayaa waxaa sheegay siciid cabdulaahi deni oo u warramay b b c